بسم الله الرحمن الرحيم كلتي وعن وناكسان دا وضيال كنسو دوادا ورك عالمكا واندين كغسو قد بيو استوديها تلفشنكا كالسان اي مقالة مقدشو وركان وحال كان ادين كغسو جيديني انيقو عويل ابو كر محمد حكومتها صوماليا يا وحاي شاكتاي اني كشاقين دونتو هرمرينتا دان ليرادا صوماليات شاقلان تاكوا قدها دالكا baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyana waxay ka doodeen warbixin ay soo gudbiyeen gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay soo dhaweeyeen dayactir ay halkaasii ka sameysay wasaaradda gaadiidka ee maamul goboleedka Hirshabeelle wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhaxgalay golaha wakiilada Soomaaliland qodobka warka dibadda madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay ka arinsanayaan arimaha dalka China intaasna waa qodobada ugu door karoon warkeena caalamka oo aan idin kaga soo gudbiyo istuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada Muqdisho